waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Burjillo ee gobolka Nugaal. Guddoomiyaha jaleyda Puntland ee Mareykanka Maxamed Kaynaan waxaana ka qayb galay soo dhaweyntiisa maamulka degmadan oo doona waxgarad ganacsato dhalinyaro haween iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugana waxaa degmada ku soo dhaweeyey guddoomiyaha jaleyda Puntland ee Mareykanka Maxamed Kaynaan, guddoomiyaha degmada Burjillo Axmed Cabdirasaaq Dheereeye, iyo wadanada iyo waxgaradka. Waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Burjillo ee guddigii qabanqaabada ee soo dhaweynta ambassador wakiilka dowladda Mareykanka ee maamulka Puntland ee mudane Sultan Maxamed Axmed Kaynaan oo maanta aan degmada Burjillo ku soo dhaweynay. Runtii sharaf gooni ay noo ahayd maanta qaabilaadda iyo imaanshaha suldaanku noogu yimid degmada Burjillo oo deegaankiisii iyo dadkiisii inuu runtii soo booqdo xaaladahooda iyo deegaanka iyo waxay ku sugan yihiin uu ka warhayo kulankani soo dhaweynta ee Suldaan Maxamed Axmed ee Kaynaan ee guddoomiyaha jaaliyadda Mareykanka ee reer Puntland buuldaarna waxaan boqolkiiba boqol nabadoonnada xildhibaanada haweenka ururka haweenka ururka dhalinyarada ee bulshada reer Puntland looga mahadcelinayaa sida sharafta iyo milgaha leh ay u soo dhaweeyeen. Waxaan leenahay marka labaad iyo mar saddexaad mudane guddoomiye soo dhawow, waa deegaankaagii, waa magaaladaadii ku soo dhawow. Waxaan rajaynayaa haddii aan laydno inaad magaaladaada ay noqoto magaalada koowaad insha allah, haddii aan laydno waa magaaladii aad ka tagtay horay insha allah, haddii aan laydno adduunyada aad tagtay oo aad madaxda ka noqotayna ilaa heer wasiir ilaa heer xildhibaan aad noqotay. Waxaan rabnaa in deegaankaani deegaankii ku sugayay weeye waxqabadkiisa iyo qareemidiisa iyo koorhayntiisa iyo bulshadu say kuugu heelan tahay insha allah, inaad insha allah adiguna aad bulshada aad wakiil rasmiya khaasatan degmada Burjillo reer Puntland oo dhaado khaasatan adoo reer Puntland oo dhaa wakiil u ah haddana degmada Burjillo waxaan kugu soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol ku soo dhawow mudane waqtiga oo kulul. Waxaan rajaynayaa haddii aan laydno waqtiguna noo koomo hadalkuna waa koomaya mudane guddoomiye soo dhawow soo dhawow soo dhawow soo dhawow degmada Burjillo ee gobolka Nugaal. Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ah dadkii reer Puntland maamul iyo cuqaal iyo aqoonyahanba isku dhan inaan maanta soo dhaweyno guddoomiyaheenna jaaliyadda Puntland ee dalka Mareykanka. Aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn noogu tahay inaan ku soo dhaweyno degmadeena Puntland. Marka koowaad waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow, Kaynaan soo dhawow, dadkaagii oo ku raba oo si furan oo kalsooni iyo ehelnimo ku dheehantahay kugu soo dhaweeyey ku soo dhawow, waa dalkaagii, waa gurigaagii, waa dadkaagii. Marka koowaad iyo mar labaadba soo dhawow Puntland maamul iyo odayaal ahaan sida mugga iyo miisaan kale oo ay ku soo dhaweeyeen guddoomiyaha, aad baan iyagana uga mahadcelinaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay inaa Puntland ka baqno. Wuxuu leeyahay Ilaahay, yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War kuwii alla iyo nebi rumeeyow Ilaahay ka baqa oo ha dhimanina ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina maahan ha dhimanina. Goraynu dhimanayna ma ogin, laakiin waxaa layna amrayaa inaynu islaamnimada daa'imno iyo hoggaansanka aan Ilaahay hoggaansannahay. Waa soo dhaweynaynaa guddoomiyaha jaaliyadda, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dalkaagii iyo dadkaagii iyo degmadaadii ku soo dhawow. Waxaan leenahay weliba Allaha ku barakeeyo adiga iyo amarkaagaba. Waxaan leenahay wixii aan ka hadli lahayn sidii odaygii iga horreeyay u sheegay fadhi baan kaga wada hadlaynaa. Waa salaamaynaa, waa soo dhaweynaynaa isaga iyo ciddii la socotaba. Guddoomiye soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow dhaba, soo dhaweyn dhaba oo kaliya kaliya laabo soo dhawow. Meeshaan waa Puntland, waa beledkaagii, waa beleedmo, waa beesaaka nabadgal ku soo dhawow. Ogaa markaan kaftabo Puntland laba gobol waaweyn buu u dhexeeyaa, inta badan xaggana waa loo dhaafaa, xaggana waa loo dhaafaa. Waxaan ku khayr halay intaba waa soo dhaweynaa. Waxaan u malaynaa haddii Alle mid dhaba inaynu ku kala tegi doonaa haddii Alle.
barakala soo dhawo hawsheeda sidoo yaashu yiraahdeen waa noo dambaysaa waynu tushanaynaa waynu iswareysanaynaa waynu tushanaynaa waynu ballamaynaa ina diri kareena galeyro maanta waxaan umaleynayaa soo dhawayn kuu dhimaa aysan jirin burjinle lafdhabarkeedii qofka ma maqnaa iida amiin ma taagan yahay waxay ila tahay wadahadal waa dambeeya ama gool baad dhalin doontaa oo maanta gool baad ka dhalin doontaa burjinle oo waxay codsadaan iyo waxay cabtaan baad xaqiiqda ka soo jawaabi doontaa ama rag hore meeshay mareen baad mari doontaa hadduu alla idno laakiin aga waxaan ka rajaynaynaa kiyaan intaan noqonin ka soo jawaaba baahida reer burjinle iyo danahooda degmada burjinle waad aragtay baaxadda ay leedahay weliba hadduu ilaahaa idmo waxaa lagu geyn doonaa meelaha ay ka kooban tahay guddoomiyahan ku codsanaya inuu kusoo tuso baahiyaha ka jira hadday wadooyin tahay iyo haddii caafimaad tahay intaba wixii ka naga quseeya inaad xaqi soo taabatid wixii jirana aad ka soo jawaabtid baa la rabaa jawaabtuna ma aha fadlan kor u haye ay noqoto wixii aan ka hadalno si dhaba in looga soo jawaabo hadduu ilaahay raali ka noqdo ugu dambeyna guddoomiyaha jaaliyadda puntland ee maraykanka gaar ahaan minnesota maxamed kaynaan ayaa bulshada degmada burjinle uga mahad cashay sida weyne usoo dhaweeyeen isagoona booqday isbitaalka guud ee degmada kana dhegeystay maamulka isbitaalka baahiyaha ka jira isbitaalka aad aan maqsuud ugahay uguna faraxsanahay soo dhaweynta heerka sare ee qiimaheeda aada u sarreeyo ee reer burjinle aad maanta igu soo dhaweyseen idinkoo qoraxda iyo maaragtay meel fogba la iga hor yimid aad iyo aad baan idinkaga mahadu celinahay marka koowaad marka labaad sidoo kale aqoonyahanada maamulka degmada burjinle qeybaheeda kala duwan ee shaqada wanaagsan ka qabtay degmada tan burjinle isimada hooyooyinka dhallinyarada ardayda isboortiga meediyaha ciidamada qeybaha kala duwan oo dhan ee reer burjinle waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad aad iyo aad bay farxad iigu tahay imaanshaha degmadan burjinle oo aan ka soo jeedo waqtigii iigu dambeysay iyo maantana ay ka muuqato isbeddel baaxad leh oo aada u weyn burjinle waxa ay ka mid tahay degmo ay ku nool yihiin soomaali oo idil waxaa keenaysa xadaarad waxaa keenaysa ilbaxnimo horumarka ay gaartay waa horumar haddaanu nahay reer puntlandka jooga aanu aad u agsoonnahay aniga oo ku hadlaya afka guddoomiyaha jaaliyadda qurbajoogta puntland ee dalka maraykanka gaar ahaan gobolka minnesota waxyaabaha horumarka ah ee aanu horeyna uga qabannay haddana aanu doonayno inaanu tiigsanno waxaan rabaa maamulka iyo dhammaan qaybihiina kala duwan markaan idin dhegaysto baahida ka jirta degmada iyo baahida aanu isku xirka reer burjinle iyo qurbajoogta insha allahu tacaala waxaan idiin noqon doonaa inaan qofkii idiin qareemayay ee baahida geen doona jaaliyadda waxaanu rabnaa inaan qayb weyn ka qaadano horumarka iyo dhismaha iyo kobcinta degmada iyo dadkeedaba maanta waa mahadcelin iyo soo dhaweyn insha allahu tacaala madaxda iyo maamulkana waa is arki doonaa waxaan diyaar u ahay inaan qayb weyn ka qaadano kobcinta iyo horumarka degmada tan insha allahu tacaala waana mahadsantihin soo dhaweyntiina axmed cabdiaxmed axmed ee qurbaan dultir burjinle ma og tahay macamil in bangiga salaam banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha salaam banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac 8886 akoonkaaga bangiga salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta ma og tahay in shirkadda golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex faybar keebalkaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka
shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 1-8-1 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.